anigoo kaashanaya qabradihii kala duwanaa ee warbixinadii aan ka soo aruurshay, anoo kaashanaya qabradihii kala duwanaa ee galmudug kuna tashanaya kaalmada Rabbi iyo taageerayaasha reer galmudug, taageerada reer galmudug, ayaan go'aansaday inaan isku taago tartanka madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona dowlad goboleedka galmudug. Walaalayaal, mudan iyo marwooyin, inkastoo aan barnaamijkayga siyaasadeed ka horsheegi doono baarlamaanka galmudug ee la dhisi doono haddii Rabbi noo ogolaado, haddana waxaan jeclaystay in aan si kooban isu dul taago arrimaha aan ahmiyadda siin doono haddii Rabbi ii idmo qabashada xilka dowlad goboleedka galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qaran, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed, guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. Sidaa darteed, markaan og darawsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyay galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay-adaha dowladda, oo hay-adaha dowladda waxay iila muuqatay anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqeynayay bulshada dhexdeeda iyo hay-adaha dowladda, inaan la imaan karo siyaasad iyo hawlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer galmudug. Arrimaha amniga, sida aad wada ogtihiin, amnigu waa aasaaska koowaad ee bulsho u suurtagelinaya inay la timaado horumar, fursadna u hesho xaalad ay kaga gudubto caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Taasoo ah, haddaan amni jirin, nololi ma jirin. Sidaa darteed, haddii Rabbi ii ogolaado inaan hoggaamiyo dowlad goboleedka galmudug, amnigu wuxuu noqon doonaa ahmiyaddayda koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan tayeyn doonaa laamaha amniga si ay u noqdaan kuwa awood u leh dhowridda amniga iyo hirgelinta sharciga. Waxaan sidoo kale ahmiyad aan intaas ka yarayn siin doonaa xoreynta deegaanada ku jira gacanta nabadiidka, waana ka guuleysanaynaa haddii insha Allah. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedka galmudug xilligan baa u baahan yahay siyaasad deggan oo ka madax bannaan kooxaysi, loona lagu kala qaybiyo dadka reer galmudug. Sidaa darteed, maadaama aanan anigu koox gaar ah ka tirsanayn oo aan ahay siyaasi, u siman yihiin dhammaan reer galmudug, waxaan rumaysanahay inaan horseedi karo siyaasad deggan oo keeni karta inay reer galmudug iyagoo midaysan xoogga saaraan sidii ay galmudug uga hirgelin lahaayeen maamul hanaqaad ah oo awooda inuu wax badan ka qabto baahiyaha ballaaran ee ka jira galmudug. Dib u heshiisiinta. Mudanayaal iyo marwooyin, ummad aan heshiis ahayn wax ma wada dhisan karto, maamul ma wadaagi karto. Sidaa darteed, waxaan ahmiyad weyn siinayaa wadidda iyo dhammaystirka dib u heshiisiinta hadda ka bilaabatay oo looga baaqay shirka dib u heshiisiinta dhusamareeb iyo baaqii shirkii nabadda ee Hobyo. Waana soo dhaweynayaa labadaa shir. Waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysanayaa in aan u mahadceliyo dhinacyadii gacanta ka geystay dadaalladii dib u heshiisiinta ee galmudug, sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geel Laxaaf iyo
علماء دينك أهل السنة والجماعة وإيوه الريان مع المحمود شيخ حسن إيو شيخ شاكر يسوع كله وحكرت كي شركي نبدأ إخبيه وحن هدي ربي إدمه حلك إسكسار إسكسار الدنا إن أراد قلافاتك لجو بدله استعيل يو وح وضلها شو كردسن ولا النبو خرم برين تكاوياش دقارة سي أنا وح بدن وجب بدلنا نلاش إيا دقارها ديجان ندى قل مدو وحن ديرة دسارة يا إن سي أم بقى هذا مشاريع ذا خرم برينت إيا دسمها كاوياش دقارة أنا جو حوشينا يا دال كستا أو لغو حقي تنكره إن إسبد المغضة أو دنكا مشاريع ذا هرمارينتا إياد بسمها كارياشا دقالة وحلوغا قبنكر وحان سيكار أو بلنقا ديا إن المشروع دكتو خبيو سين دونو أهميات إيو وقت سور تقليا إنو النغضو مشروع باب أهان أهيرقلا إن شاء الله بسمع هي هذا الدولتة مدن يا ريا مروين ما ملكستا أو أوجودا إنه فليو واجبات كي لا إدمضي وح أساس أو أح تيادة هي أديه سدولة سدا درتيد دولة قبلية كجل مدو وسيد دولة قبلية كجل مدو أن نقطة مد قطة واجبات كي سي لورد سي وحنك شقين دونا لما يستركا إيه تيينتا هي هذا الدولتة وحن هول قلين تونا أقانتا يحوج الشعب كهرجال قلمدو أو أن سيدي أو أي سيد أحيد أو أي أحيد إن لوقفة إيديستو تاسو سورتك قلين إيسا إن أن هلنو هاي أدد دولديد أو أي مامولا يان داد أقان حرفات أوله أو قدان إيا واجب قدشة دودي لا إدمضي هذا قبل شده وحا واجب أركا إن دادال كستاء آن أقاضي دونو لسمها قل مدكت عصب آن كود هكسان أيو سيدي لوهر لها مامل مدح كشقين أيسا سيدي أي شعب كهير قل مدك وهر لها يين أديك أساسيقا أو بهايين وقدم بينتي مدن يا مرغوين باق وحان اوغو هلكان فرصدا ان اوغو فاديسانيا ان ان باق اوغو جيديو شعبكا سياسيينتا علماء الدينكا وغاميا دقاميديادا بلييرادا هاوينكا اي واخ غاردكا رير قلمدو وحان ليا قلمدو وحاي كو جيرتا حل حساسي oo laga gudbayo marxalad loona gudbayo marxalad kale sida darteed go'aan kasta oo maanta la qaataa wuxuu saameyn ku yeelanayaa mustaqbalka fog waxaan aaminsanahay in maanta ay reer galmudug kala dooranayaan hoggaan midnimo iyo hoggaan khilaaf hoggaan nabadeed iyo hoggaan qalalaase hoggaan horumar iyo hoggaan dib u dhac hoggaan kooxeed iyo hoggaan shacab waxaan rumaysanahay inay reer galmudug gaareen bisayl iyo qibrad ku filan oo ay kaga weecan karaan wada la yaqaan meesha ay ku dhamaanayso oo ah kala qaybsanaan dad iyo dal maanta waxaa loo baahan yahay waayo arag isku wadi kara galmudugta cusub iyo
iyo siyaasi garanaya mashaakilka jira iyo sida lagu xalin karo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan ku daro waxaa jira siyaasiyiin mucaarada oo ka shaqayn jiray khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka galmudug haddana ku doodaya waxaan taageerayna waxaan la shaqaynaa dowladda dhexe marka taas waxaan u arkaa inay tahay laba wajiilayn iyo raad gadasho haddii mucaaradnimo xun tahay inaad sale aada ma ahayn hadday fiican tahay ku adkayso marka waxaan leenahay reer galmudug wax kale iyo war kale mida oo baahna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mudanayaal iyo marwooyin waqtigii dheeraa ee aad fadhiseenna wayn kaga cudurdaanayaa wayn kaga mahadcelinaya taageeradiinna iyo adkaysigiinna iyo sidaa u doonaysaan oo ay wax badan ugu jeceshihiin inay toosto hagaagto horumarto galmudug aad iyo aad u mahadsan tihiin wabillahi towfiiq.